مناسبتنا كسو قيب جلال حبنا كم ذا قلها وسيرة ذا ما ممكن مسؤولين تها قبل كساحل يو مسؤولين تها ديجا ماذا سيلقى فري دوسية ذا سي وورين وحال كسي هذا اللي كسو كذي حبنا كم ذا قلها وسيرة ذا حسب هذا قرن كوات المامة يهمية ذا أي دوسية ذا نقوله يهين دتك ديجا كسي كل نول وسيرك وسيرة ذا وحبرشة ذا تمريد سمال المرو سمسم عبد آدن وزيرك وزير الدولة ورفافينتا جمهورية الصومال المدني عبد الرحمن يوسف دعالة بوبي وزيرك وزير الدولة ريما جودة المدني محمد نور عرالة الدور قدوميا حسب كلمية المدني موسى بيحي عبدي يو قدوميا قدوة ورمانتا قبل كصاحل موسى الدرب ومضاشا سي لقاح ديقا دوكسيقا سيسرية بوردنكا الدبل ويني كهد ليا يا تلمامي اهمية دو دوكسيقاني ka qaadanayo kor u qaadka aqoonta dayr tareer guraga ee deegaankaasi waxa kale oo ay sheegeen siyaasadda xukuumadu inay tahay sidii goob wal oo dalka kamid ah loo gaarsiin lahaa adeega waxbarasho si umada uga baxdo jaaliga isla markaana tacliinta kor lagu qaado waxa kale oo halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ay kamid yihiin gudoomiyaha gobolka saaxil maxamuud cali saleeban ramaax iyo maayirka magaalada berbere abdulla maxamed cali oo ballan qaaday inay kaalinta kaga adan horumarinta waxbarashada ee gobolka saaxil ay diyaar u yihiin sidoo kale salaadiin iyo culimaadiin ay kamid yihiin sheekh kiis xaj ismaaciil oo axmed ayaa iyana halkaasii ka waramay sida ay diinta islaamku u waajibisay kasbashada aqoonta diiniga iyo tamaadiga dhinaca kale wafdigan isugu jiray xubnaha golaha wasiirada madaxda xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiin kale waxaa ku soo dhaweeyay duleedka degmada sheekh maayir kuxigeenka degmada sheekh cabdi cartan xaaji abukor salaadiin iyo waxgarad ka tirsan degmadaasi maayirka degmada sheekh ibraahim cabdullaahi cabsiye ayaa ka waramay magaalada sheekh oo ka mid ah goobaha aqoonta somaliland maadaama uu ku yaalo dugsiga sare ee sheekh oo isu bedelaya jaamacad iyo macad sare oo caalami ah isla markaana ay maanta ka faa'iideysteen ardayda mandaqada geeska afrika waxaanu soo dhaweeyay tallaabadan lagu dhagax dhigayo dugsiga sare ee boardingka ee dubur kaasi oo ku talagalkiisu yahay in ardaydu waxbarashadu u doonan jiray magaalooyinka burco iyo berbera ay fursad u tahay inay kaga maarmaan tegitaanka deegaamo kale gudoomiyaha guddiga horumarinta gobolka saaxil xaaji muuse darab iyo gudoomiyaha jaliyadda kulan ee gobolka saaxil ayaa iyana si weyn uga mahadceliyey sida ay dowladda jamhuuriyadda somaliland ay u soo dhaweysay tallaabadan ku dayashada mudan ee ay shacabiga gobolka saaxil iyo jaliyadda kulan ee uk ay ku maalgelinayaan dugsiyada sare ee gobolka kuwaasi oo ay ku maalgelinayaan hanti dhan 800 oo kun oo doolarka maraykanka ah gabagabadii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudan ee maxamed nuur carraale duur iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiya mudan ee muuse biixi cabdi ayaa sheegay in aanay cid gaar ah guusha ummaddu ku imanaynin laakiinse loo baahan yahay in dowladda iyo shicibba laga wada qayb qaato iyadoo kalsooni lagu wada howlgelayo